waa weeye la sacanood baa loorin jiray horti la sacanood saaka waa la sadhi horti haday la sacanood la sacanood ahaan jirtay saaka la sadhi bay noqotay dadkii u dhashay baana ka dhigay de ilaahay baana u qoray de ilaahay aragu waxa la yaabay dagaal ha dhaco oo la sacanood ha ka dhaco waa weeye dhig islaam waa laga ducaystaa horti dhig islaam ilaahay u dhig islaam qaata hanoo gelin baa la yiraahdaa waxa weeye qabiillo horta mid aakhiro kula tegaya maaha markaad dhimato aakhiro waxaan u dhimanayay daaroodiya waxaan u dhimanayay dhulbahantiya waxaas malaa'igtu kaa qori mayso baan ku idhay waxaad la tagto unbaad leedahay waxa weeye mafiya maala dadkan kuma kala maqnay siyaasad baa laysku hayaa siyaasaddii unbaa qabyaalad gashay qabiillo horta mid aakhiro kula tegaya maaha markaad dhimato aakhiro waxaan u dhimanayay daaroodiya waxaan u dhimanayay dhulbahantiya waxaas malaa'igtu kaa qori mayso baan ku idhay waxaad la tagto unbaad leedahay.